sidoo kale dadka ku jiray gudaha hoteelka Makaal Mukarrama ee magaalada Muqdisho markii uu maanta qarax u dhacay waxa ka mid ahayd fanaanada weyn ee Soomaaliyeed Hibe Maxamed Hibe Nuura oo muddooyinkan Muqdisho ku sugnayd. Hibe Nuura ayaa VOA u sheegtay in qaraxa uu ahaa kii ugu horreeyay ee ay la kulanto nolosheeda. Caashe Ibraahin Aadan Caashucuud ayaa Hibe Nuura ka wareysatay qaraxan iyo wixii ay kala kulantay. goobta ay joogay waxa ay hoteelka Makaal Mukarrama oo ay ka jirtay xaflad muxuu ahaayay idaacad mustaqbal radio oo loo sameynayay muxuu ahaayay xafladeedii dhalashadeedii labaad. xaflada yaa jooga markaa? waxaa joogay dad tiro badan oo aan ka xusi karo Cabdirashiid Habshiir, Cabdixaashi Cabdillaahi oo ah shaldhibaan, Xalana wiilka mas-uulka ka ah idaacadda. waxaa kaloo joogay injineer yariiso, waxaa joogay afhayeenka bareed Mr. Radwan, waxaa joogay fanaaniintii waaberi oo ay ka mid yihiin agaasimihii Cabdi Kirinjiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii shaqada Barro. waxaad ka warantaa marka Hibo, horta ma markii kuugu horreysay ee goob qarax uu ka dhacayo aad joogtaa sidaadaba? haa, markii ugu horreysay. markaa bal waxaad ka warantaa markaad maqashay qaraxii inuu dhacay isla markaana aad ogaatay qaraxa inuu ka dhacay goobtii aad joogtay, bal dareenkaaga siduu noqday iyo waxa madaxaaga ku soo dhacay maadaama aad waddan weyn aad ka tagtay waddankaas oo waddankaagii iyo muddo dheer aad ka maqneedna aad hadda joogto, bal ka waran waxa madaxaaga markii ku soo dhacay. run ahaantii hadda muddo 3 bilood aan joogay, markaas sida lagaagaga sheekaynayo caadi bay kula noqonayaa. waxaan haddana dad 250 qof ka gaara ayaa joogay, qofna xasan bawaan ka waayay qiyaastii xitaa yaqaana maya wa halkaa iyo halkaas markaan soo baxnayna sidii baa u dhacday argagixin sabaka iyaga ma hayso wax la isaga bartay bay noqotay. laakiin adiga maxaa dareentay? anigu markii ugu horreysa waan naxayo shishishishiki weyn baan mahalo makatani bismillaahi raxmaani raxiim xanishin baaba la igu yuri markiiba intii oo dhan baa igu tiri ba caadi waxaan garanaynaa sitesheka waxay yidhaahdeen wax weyn maa waa wax yaroo ay uga jeedaan bay yidhahdeen inay dadka kaga nashiyaan. anigii baaba la igu day yaa nixin waan la naqaanaayo waxay doonayaan bay igu yidhaahdeen waxbaa dhacay bay doonayaan. marka kolleyba sida dabeecadda u ah haddii uu meel qarax ka dhaco ama rasaasi ay yarto dadka dareenkooda oo dhan wuu soo jeestaa. marka maadaama meesha qaraxa uu ka dhacayna ay ahayd hoteelkii xafladdu ay ka dhacaysay meeshii gawaarida la dhiganayay baakinka ah maadaama ay ahayd goobtii qaraxa uu ka dhacay ma fiirisay ama ma gaartay? haa, markaan degnay baan fiiriyey gaariba ahaa meesha la dhigay, waan idma saarayn sidaan arkay. waxay igu yidhahdeen waxaa sugaa caadi halixin. marka gaarigii siduu u ekaada gaarigii siduu noqday gaarigii qarxay? gaarigii horta u burburay ku yaroo ku xigayna u burburay. marka zoonka uu qaraxaasi ka dhacay oo ama gawaarida ay yeeleen wax dada oo dhaawaca ma ku aragta adiga oo wax ka soo gaareen? may haba yaraatee meesha waxaan ku joognay 250 qof. marka qaraxa marka aad maqasheen iyo xilliga aad tagtay qiyaas ahaan imisa u dhexaysay? 10 daqiiqo. waa garta. waxaad iga warantaa marka dadkii meesha joogay xafladda joogay ma jiraa inta badan marka uu qarax noocaasa uu dhaco waxaa dhaca waxyaaba la yidhaahdo firir ka soo baxa xabadahaasi oo soo fanfaneena ama waxyaaba meelaha ka soo fuqfuqa? wax yarina ma soo gaarin, kan yaqiiq baa noo soo galay. waa garta. marka xafladdii qaraxa dartii bay u joogsatay mise waqtigeedii baaba dhammaaday? maya iyada dhammaan iska sheekaysanayno ayaa ilo dhacay. waa garta. marka bal hadda maanta waxay ku tahay khibrad ah in aad meel qarax ka dhacaya aad joogtay, maxaa dadka ku dhegaysanaya u sheegi lahayd? meeshaan jooga qarax ka dhacay laakiin dadka joogoo dhan baa xarfaanaha oo qaraxyo hore joogay oo yaqaana xataa quwadday kala yaqaanaan. markaan anigu naxay an ihaa la maxaa dhacay waxay igu yidhahdeen waa joognaa baaba yidhaa waa joognaa. inkastoo sidaad sheegayso lagu dhiiro geliyo waxbaha ka soo qaadin lagu yiri, magaalada Muqdishona waad joogtaa muddana waad joogtay, cabsi ma ku gashay ah in magaalada aan la sii joogi karin mise waxay ku gelisay khibraddaadii oo sii korortay oo ah inaad tanna usoo joogtay? maya khibraddaydii oo sii korodhay, talabaadna dadkani waa dad islaama, aniguna qof islaamaan ahay, waxay markay sheekaynayaan qof walba ku oranaya maalintaada maalin ahay dhiman mayso, waa xaqiiqna taas inteena ay noo sheegtay qofku maalintiisunbu dhimanaya. taasi waxay Hibe Maxamed Hibe Nuura fanaanada Soomaaliyeed ee caanka oo qadka taleefanka magaalada Muqdisho ugu warramaysay Caashe Ibraahin oo Washington joogta.